caawinaya caruurtii Soomaaliday wax laydin carbinaya laydin caawinaya cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya dhaqankana ka carara waa maxay farqiga u dhaxeeya caruurta halka af yaqaan iyo kuwa afafka badan? ilmaha afafka badan yaqaana waxay si wanaagsan u kala dooran karaan waxa muhiimka ah iyo waxaan muhiimka ahayn. waxaa kale carabka lagu adkeynayaa gadaal dambe markay ay xafiis weyn ka shaqeynayaan inay sawaxanka iyo qeylada u dulqaadan karaan iyagoo shaqadooda dhugmo buuxda u yeelanayo. caruurta markay afaf badan inay ku hadlaan rabaan markay ay goobaha lagu cayaarayo la joogo waxay ka fogaanayaan in ilmaha kale ay la hadlaan iyagoo raba inay asaagooda ka duwanaadaan. taasi waa jawaabta dulqaad yeelashada balse macnaheedu ma ahan inaysan hadli karin. afka haddaba kobcinta afka iyo dhaqanka af marka laga hadlo dhaqan ma baran karto dhaqan haddaadan afka aqoon ma kala haraan. hadda maxaa dadka loo baraa culturalka ee Shakespeare sababtoo ah Shakespeare haddaad ingiriiska keliya ma ku baranayso dhaqanka ingiriiska ee waqtigaa jiray baad ku baranaysaa. maalin baan haddaan tusaale idin siiyo aabbahay allah naxariistay baan maraykanka marka fatuuradayda baan waday marka meel xun dalcada iyo si baan ugu taagay markaasuu wuxuu yidhi wariyaa xoolaha ku cayaarin xoolaha sida ka daa markaasaan alxaaji baabuurkaan anaa iskale kuwa igu canshuuri jirtay maaha. markaasuu cabbaar intuu igu qoslay wuxuu yidhi nin la leeyahay muxuu leeyahay nin la leeyahay muxuu leeyahay weligiina ma qasheen haddaadan dhaqankaa ma garan karto haddaan afkaagu sidaa u kobcodsanayn. meesha uu ka qaba dhanka diinta islaamka waa xadiis baa jira ee dhaqankii buu ka imaanayaa. afka muhiimadiisa ilmaha aday ku saaran tahay inaad barto haddaa qof weyntaana baro. waxaa jirta oraah aan yidhaahdaan qofna fikirkiisa iyo garaadkiisu kama qoto dheeraan karo inta afkiisu leegyahay. afka uu ku hadlaa inta uu leegyahay fikirkaaga hal abuurkaagu kama qoto dheeraan karo. tusaale hanti ereyga hanti haddaadan aqoon hanti ma yeelan karto haddaan kuu sheegaya. dembi haddaadan aqoon waa ku dhacaysaa la baro. haddaba sidee dadka qurbaha jooga caruurtooda u bari karaan af Soomaaliga? aniga qurbe Ethiopia iyo Kenya qurbo kuma xisaabiyo sababtoo ah qurbo maaha waa dalal Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo degan baa jooga. marka dhowr arrimood baa la samayn karaa. kow waxa weeye iyada oo waalidku marka ugu horeeya uu dacfi uusan noqon oo uu ku faano dhaqankiisa afkiisa dadnimadiisa. haddii aysan taasi jirin ilmihiisa ma barayo. tusaalaan idin siinayaa maalan baa hadda Kenya joogtaan weli yaa arkay 20 jir Kenya ku barbaaray oo aan af Kenyaan oo Kikuyu 20 jir oo aan af Kikuyu ku hadlin way ma aragteen kisii ma aragteen laakiin 20 jir Soomaali ah oo Kenya ku barbaaray oo aan af Soomaali aqoon waa aragteen oo bara waxa kale oo ay ku sixi karaan waalidka oo bara ilmaha farta ba haddaadan u dhigin xageebu ka baranaya ma baran karo adeegsi ku jirta. markaan isku soo guud ahaan ogow wixii ay horta wanaajiya wanaagsanaada barbaarinta caruurta marka laga hadlayo. marka ugu horeysa waxaan leeyahay wareebo tuug oo ilaah ka bari inuu caruurta ku xafido wanaajiyana isaga awoodda iska leh. hase yeeshee ratigaaga xir oo arrinta barbaarinta caruurta beerka ha ka rarin. بسم الله. sidoo kale ayadana waa su'aal muhiim ah waa maxay caqabadaha ka haysto inay afka Soomaaliga baraan caruurta waalidiinta. ayadana waxaan dhihi karaa laba qayb ayaa u sabab ah. tan ugu horeyso mashaakilka ka jira horta dalkan aan ku noolnahay waalidka hooyada noqoto ama aabaha noqoto laftirkiisa waa inuu fahmaa dhaqanka ama
nolosha ka jirta qurbaha stress fara badan waa jiraa dhowr meelood warqada bay ka yimaadaan ayaga naftirkooda turjumaan u baahan mid taas way tan kala labaad sidaan horeba kugu sheegay meelaha qaarkood Soomaalida ma laha contact ama jaaliyad وسيدان ورقو وشيء الجالية وحي كتري كرتا بريستا أفكا الصومالية عيال كدل كان كدشتو وحوين سيدا دوكسيجي أما إسكولكي مركي لهلو مركي آذان إسكولكا خلات أما دل كان مركي كسولابتان قلبتي إسكولكا كالو دوكسيجي مركي تغان أما قرآن كالبارو أفكا الصومالية لو قرو سيدا لسعودة عرورتا ورخد عطوه مركي دشامبو hooyada iyo aabaha waxay ku qoraan ku qoran maskaxdoodna way fududahay wax walbana way qaadan kartaa marka tawaafuq ma laha ama isfaham mujtamaca ku nool qurbaha sidaas darteeda ilmihii waxaaba ka lumaayaba afka Soomaaliga inay bartaan waqtigooda inta ugu badan 8 saacadood ama 6 saacadood waxay la soo qaataan ajaanibta dadka جرمال كودل كان كورونا سيدو كله أما كندر كاردين كان نقضى أما كي كان نقضى أما إسكول كعادي متوسط كه كوريك مركي ماذا هوات نفتر كذا بلا برا بلو خد إذا بلو خد الدل كإيكونوش على برا ما بباري كرت مركب كسومالي سيداس ماشي وحكي بحيف كسومالي هرتو أرين إن لا أتكلم واجسو لو بانا دت كان يفهمان horta dumarkeena Soomaaliyeed khayr badan ala siiyo qurbaha oo kaliya ma hatta dalkii noocaas ay ku yihiin inta badan mas'uuliyadda isku duub eega qaato hadii korintii ilmaha ahaan lahayd waxbarashadooda hadii aanad hoolaha oo dhan inta badan boqolkiiba 70 aan dhihi karaa dumarka marka dalka la jooga beega qaato markii qurbaha la yimid waa ugu sii darteebo mid waa taas waxaan rabaa horta inaan warka aan ka hadlo tan labada family kala degan labada family kala degan reer xamar waxay dhaadaan ninka alifkiisa wareero albakhridiisa ma toosto marka hore bilaawga siday ku bilaabeen dhisida reerkaaba khaldanaybo tan ugu horeysa anoo warka ku faahfaahinayo daruufa jiro wiilkii meel uu degan yahay gabadhiin meel ay degan tahay waa is almadeen waa is rabaan ayaga waa is guursadeen sabab jira awgeed xukuumadda badiidan labadii inay isku keento siday doonta noqoto taas gudam u galeeno qaar waxa jira marka intaas ba ka fog markay wiilkii is almadaan dhowrniyo adiga meeshaas aad degantahay anigana meeshaas aan deganahay muxuu guurka macna leeyahay hadaan laba meel kala degeeno marka hore aan isku imaano waraaqooy hawlaheena aan dhameysano meel markaan wada degno markaas aan is guursano bideeda kale Soomaalida hablaha Soomaali inay dhalaan dhalinko ku fududeen wax contact ama heshiis ma jiro war ilaa 2 sano oo kaadina kadib ciyaal aan dhalna ma jirto midkii kan uurkiis markii la dhalo kan kala caloosh waa ku jira bila mas'uuliyad way ma ka fikraan waxa mustaqbalka sawtaanaga muslimaanay sida ogtaan taas waxaan ogsanaa muslimaanay ilaaha arzaaqda bixiyo laakiin sidaas darteed waa laga fiican yahay taas oo sabab ee mar walba hooyada Soomaaliyeed meel walba ha joogto ama dalka ha joogto ama qurba ha joogto inta badan mas'uuliyadda ay qaado waxaan leenahay Ilaahay garabkeeda galo waxaan isweydiiyey intii aan qorayay filimkan bal soo galootiga kale ee qurbaha ku nool in ay nala qabaan caqabadaha aan ka soo hadlay iyo in Soomaalida kaliya ay afka iyo dhaqanka ku dhiban yihiin markii la joogo qurbaha si aan bal arrintan wax ugu ogaado waxaan u martiyey Axmed Faiz oo ah Kurdi kuna nool Jarmalka isaga iyo caruurtiisa gooreen waxay tahay sharaf inaad maanta halkan ila joogto amiga iyo sanadlaha waan idin soo dhaweynayaa shukran ugu horreyn sidee waalidiinta Kurdida caruurtooda ay afka hooyo ku baraan الذين يعيشون في الخارج أطفالهم لغة الأم. qof walba Kurdi ah meel kasta uu joogo waxa ilmihiisa afka ku baraa guriga yani reerka dhexdiisa
tusaale hadda waxaan joognaa Jarmalka carruurtayda waxaan kula hadlaa afka Kurdiga carruurtayda waxay aadayaan iskuulka waxa ayna ka soo baranayaan wax ku soo baranayaan af Jarmal sidaa awgeed waxaa qasab ah inaan guriga afka Kurdiga oo ah afkeena hooyo kula hadlo qof kastoo bani aadam ahna waa waajib ku ah inuu afkiisa hooyo barto markaas kadib af kale waa baran karaa afka hooyo waa lama huraan sidaa awgeed waa in waalid kasta uu carruurtiisa guriga ku baro laakiin waxaa jira dad dalkoodii waqti fog ka soo tegay oo dibadaha ku nool ayagiina afkoodii aan aqoonin marka carruurtooda ma bari karaan ubadkiina uma xiiseeyaa inuu afkiisa hooyo barto taasi waa iska caadi markii uu qof laba af isku baranayo culays waa jira laakiin qofka intuu yar yahay waxa uu awoodaa hal af wax ka badan inuu barto waxaana fiican qofka intuu yar yahay inuu afafka badan barto qasab culays waa jira laakiin inta ubadku uu yar yahay waa ka hortegi kara culaysyadaas soo wajaho ايوه بلو حجيك إنا هويدي أبيه بطل إنا جوا أدو تجرب هويدي داشة اسمه بطل داشة قبل دون يوم قبضه واحد ندم تدنا وحبوا صورسه جافة دو حقش كرولي رتور وده سبحان شهر وقوسه وكل اللي وقوسه مرتب ما بعرفه تدري سلطة قبلنا ببرته أنا ببر إنا سوتش علينا إنا تسمح على بقول بعده قبلوا جعلوا نم بقرة لا هي إن تويدو كنا ما أنت دب إن تصل شهادة أنقول سوى ستيا هي شيء تدري ويدا حتى تبقى تتصل هي عكسها حتى يقام ويستعزته وحده قاش خشرة دي لو حبيبي هي وقت إن أنت إذا شغال هي تدري وحده حي ذهب وقال متى إن أسوي بسي لكن مستين بعنا أبي ونتحنك كلام خيره ده تسوي بسي ده بتوح ده دكتور ده راضي حلو إن تدي أرجوني كذا قرط ليش ده كذا كله يرى هي فدينا إن أنت لو قولي ده بقول لك هذا تدين دلوي كذا دلوي تجد ما رأيته ده بحكي كلام مثلا هاد بقول نبى هذا نتدي إن ترى بي نبى هذا وحده عرفت هاي وعرفت أبي بيا وحده لو دري بدي أو الله أبي كرسي كفر صلوات ولا تمشي كفر ذيك تدي ما أنت تبغى تحس وحده حال سوينا مريم سوينا وفوق الميل فوق الهد فوق وحده فينيش تصل صلاة ستة فينيش قار حبة تصل توي تدي مرتوقع فينيش توديبه فينيش مرتوقع ما أدري وده ويدا ما تويدا دوني نبحوه حياة سمكيت العاد صح صح تدين أنت روح وده فينيس تسودي بنانيت هي وديبا وده ما إكسر بيت مكاره تدين هدو كفره مرتوت كفره مرتدمين التربية وحبوا بيحاسب هذا بس بحيث كده خير صراحة تدين مرتدم كفره يا يقصر تدين راسه بعته وحفينيس وصام البارد تدين وحلا وصام بحي وحاصل إنه وحود يسيو أنت ماشي قصة صار تدين تبردي فينيس تبردي وهيسي تبردي كورس هيسي تبردي حودي كني تبردي كتير كبردي نتي وقاته شكله ماشي أسكول ما هاي أو ما سنتين sidoo kale waxaa tahay waalid ama nala wadaagi kartaa fadlan way aragnimada aad u leedahay takhasuska afka labadayda gabdhood waxay 3 jir 4 jir ku bilaabeen
barashada laba af gadaal dambana iskoolka laga bilaabo fasalka shanaad waxay ku qaadanayeen ingiriis isla markaasna waa awoodeen dhammaan taasina sidoo kale waa tusaale toogan gabdhaha mid ka mid ah waxay jaamacad ka dhigatay Australia waxayna ku qasbanaatay ingiriis inay wax ku barato waana ka guun gaartay run ahaantii dhib la'aan maya si kastaba maahan culays weyn waana loo baahan yahay maxaa yeelay ilmaha waxay awoodaan wax badan oo la malaysan karin cilmi baarista afka ee aan halkan ku hayno ayaa waxa xaqiijinaysa inta aanu haysano inay qaadi karto in ka badan gabagabada ka hor waa maxay fikradda togan ee ah in afaf badan la barto waxa ay leedahay wax badan oo wanaag intuu ilmuhu yar yahay inuu fahamkiisu fiican yahay si kastaba ha ahaatee gabadhan ayaa tusaale wanaagsan Sonia Ladd markii ay 18 jirtay halkan waxaa ku qoran inay hayso ruusha ay dhageysato inay doodaha uga qayb gasho ingiriis inay wax ku weydiiso af Japan si ay u fahanto dumarka iyo isqurxinta waxyaabaha ku saabsan waxayna tiri taas aad ayay u fudud tahay waxay ku soo nooleyn karaan talanka soo qaad hadda ummadii ilaaha isku diray ma garanayo waxaad arkaysaa hadda waddanka Jarmalka aan ku noolahay samarada waxay yimaado kooxo Afrikaan ay yimaada waagii hore dowladda lahaa xitaa Jarmalka gobolada waa beri waa imaan jireen oo ciyaar jireen oo ka qayb geli jireen waa la maxsuumi jireen waxaad arkaysaa intaas soddon koox oo isla socda oo mid birkaliya garaacay mid sacab tumay gabdha ciyaaraya oo haddana heshiis ah annagu marka balaayo waxay ka dhacday fanki heshiis ma aha community heshiis ma aha siyaasadii heshiis ma aha dhalinyaradii haddana heshiis waxbay wada cunayaan waxbay wada boogayaan haddana waa heshiis marka problemkana taagana waxay tahay hadday heshiin lahaayeen oo ay ku heshiin lahaayeen ayagu horta haddii isfahmi lahaayeen heshiin lahaayeen haddana hadda waxaan ku heshiin inaan wax duubno oo halkan aan isugu imaano hadal ma soo geli karno see maxaan qabanaa adigu kaa samee adna kaa samee adna kaamirada saa u toosi cabdi baadir kamarkaada soo qaado wixii aan ka wada hadlaynaa muran soo geli kara malaha siyaasadda Soomaaliya dowladnimaan soo celinaynaa muranka geli kara waa aad ka garan kartaa waa dad aan u dhalanba oo u dhashay taqaanaa muran iyo dagaal iyo isqabsi marka taasaa naga maqan haddii aad matalan kasoo qaad fanaaniinta cusub fanaaniin heshiis way caan baxayaan way isqabsanayaan ayagaa dacwo isu qabo maxay wax toosiyaan wax ma toosin karaan ayagaa is haysteen maxay wax toosinayaan marka meel ay fanaaniintii hore ay kala qabsadaan ay la yihiin ayagiina booskii waa laga riixday wayna is haystaan lamana hadli karo lama toosin karo wax looma sheegi karo marka sida aad sheegaysa haddii inta la isu yimaado oo la yidhaahdo waa fanaaniinay aan isu imaan oo aan isqaybino sida hadda ugu heshiinay inaan wax duubno muran ma soo geli karo hebel maxaa qaban kartaa anigu hees waxaan samaynayaa ciyaarka ku saabsan kartoonna ah oo ilmaha waagii hore naloo sheekayn jira adigu maxaa samaynaysaa anigu waxaan sameynayaa carraweel oo kale ayaan wax ka sameynaya adigana anna waxaan ka sameynayaa ninka la dhihi jiray cigaal shitaan sheekooyin noocaas oo dhaqamadiina lagu soo daro haddii lagu heshiiyo ay saa ku socdaan balaanka waa balaan mugta ilmihii interest bay u yeelanayaan waxay u soo jeesanayaan inay af Soomaaliga ka bartaan ilan group waxay yimid af Soomaaliga weerar kusoo qaaday inay badbaadiyaan oo soo nooleeyaan saasaa marka aniga aan kula talin lahaa inkastoo dee aan la helayn sababtoo ayagii baa heshiis ahayn midna way jirtaa mid kalena aan ku siinaa tusaale ahaan familka naftirkooda Soomaaliyeed dhibka haystaa waxaa ah kalsooni ma jirto maxaba ma jirto jacayl ma jirto ma iska warqabaan ayaga naftirkooda anaga muslim aan nahay bii'adan ka soo baxnay oo muslimeed iyo dhaqan waxaan u nimid dhaqan kale cusub iyo bii'ad kale sida ogtay ninka Soomaaliyeed mar walba wuxuu aaminsan yahay ar-rijaalu khawaamin ala nisaa sidoo Ilaahay yiri mar walba kelmadiisa inay kor ahaato jecel yahay khab kala ku jiro dulqaadka ku yar sidaas darteeda khabka asagoo ku jiray horta ninka rag inuu meel dhigo asagoo ilaalinaya familkiisa gurigiisa iyo ciyaalkiisa
dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo luuqadiisa inuu iloobo si awreerkiisa u xifdiyo mid kale hooyooyinka naftirkood mid ay ku khaldan yihiin aa jirto ay ilmaha ku fogaadaan luuqada ugu fogaadaan dhaqanka ugu fogaadaan haddii la rabo islaamnimada xataa ugu fogaadaan waxay tahay mathalan aabihi wuxuu rabaa ilmihii inuu canaanto markuu canaanto hooyada ilmuhu maqlaayana waxay leedahay war cunuga ha iga circirin cunuga ha iga dilin cunuga saana ha iga yeelin yacni maalin walba waxay ku noqonay training wax soo noqdo odayga qalbi jooga ka qaada asagoo stress dalka ka haysta la qabshashada dalka waqtiga ciriiri ku yahay marka hore cunuga ilmahan khalad way galayaan marka hore odaygii inuu canaanto habartiyaa hore istaagan waxaa laga yaabaa xataa inuu controlayo waxbarashada isku akhay martimiyaa guriga jooga maya oday aabihi dhalay way mas-uulka guriga waaye kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi waa inay qeybtiisa aabaha siisaa hooyo aabahana waa qeybteeda inuu siiyaa hooyada sidaas ayaa lagu waafajin karaa ilmaha inay luuqada ku xifdiyaan dhaqankooda xifdiyaan dadnimadooda xifdiyaan soomaalinimadooda jeclaadaan hooyadood iyo aabahoodna ixtiraamaan laakiin haddii ay hooyada aabaha dhahdo ilmaha ayga ciilciilinayaan xataa ilmaha aabaha ma ixtiraamayaan meesha waxaa ka baxay marka maxabadii kalsoonidii iyo ixtiraamka reerka uu leeyahay horta taasaa ugu horeysa burburka ama cunugii inuu luuqada loo waajibaayo ya ma lagu sheegan karo waqtigaa cariiri ah iyo fursad looma hayo sidaa ogtahay dalkan aan joogno hooyada way kala hadaa shaqay aadaa aabahana uu kala haa shaqo aadaa haddii la rabo aabaha habeenkii subaxdii uu soo galaa subaxdiina wartaas iyo baxda subaxdii iidaa sii geysi iskoolka doortiina asagaa kasoo wado macnaha waxaa jira haddii ay labo dhexdood hataa khilaaf ka jiro ay iiga doodaan ilmaha banaanka ku yahay dooda marka waxaan fariin u diri lahaa ama aan dhihi lahaa dadkeena soomaaliyeed khaasatan familka qurbaha ku nool in ay isku dulqaataan hadduu khilaaf dhexdooda yaala xataa ilmahooda inuusan saameynin khilaafka haddii kale ilmaha ku burburaya qoyskaa ku burburaya afka soomaaliga ku burburaya dhaqankiyaa ku burburaya buuggan aad u jeedaan waxaa lagu qaataa fasalka labaad ee barashada afka Jarmalka waxaan ka soo qaadanayaa hal sheeko oo mala awaal ah oo ka turjumaysa gabar Soomaali ah oo magaceedu yahay Malaika Hadrawi Malaika Jarmalka waxay imaaday sanad ka hor iyada iyo wiilkeeda yarka ah markii ay dalka joogtana waxa ay xiisayn jirtay dul sameynta balse hadda waxa ay ka shaqaysaa hotel waxa aadka ii soo jiitay ayaa ah in gabadhan aabo looga dhigay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Hadrawi waxa ayna khubarada buuggan qoray abwaanka magaciisa u soo xusheen markii af iyo dhaqan laga hadlayo inuu Hadrawi yahay aabaha Soomaaliyeed ee suugaanta iyo dhaqanka asagoo la meel joogo suugaanyahankii Jarmalka ee Goethe ama William Shakespeare Ingiriiska waxa uu magaca heerkaas leh ku mutaystay Hadrawi dhaqanka iyo afka Soomaaliya waxaa jiraan caqabado fara badan markii hooyada iyo aabaha ay afkooda si saani ah u yaqaanaan sidoo kale ubadkooda waa bari karaan ubadkaasina markii uu barto asagana berri carruurtiisa ayuu u sii gudbin karaa afkiisa hooyo marka waxaa jiraan waalidiin kurdi ah carab ah ama ciduu doona ha ahaadee kaasoo aan afkiisa hooyo garanayn marka ubadkiisana ma bari karo mar haddii waalidkiiba afkiisa uusan aqoon maxaa talo aad u jeedin lahayd waalidiinta sidoo kale ay ubadkooda culaysyadan oo kale soo wajahaan bulsho walba waxa ay haysataa hidaheeda iyo dhaqanka hooyo iyo aabbo ahaan waa inaan ubadkeenna u gudbinaa dhaqankeenna iyo hidaheenna markaas ayaan ilmaheenna fahmi karaan waxaan dhaqan u leenahay iyo caadadeena soo jireenka sidoo kale waa in waalidka laftiisa yaqaanaa ciidda waddankiisa iyo munaasabadaha laga xuso dalkiisa hidaha dhaqanka fanka waa muhiim sidaa awgeed waa in ubadka la baraa wax farqi ah uma dhexeeya
ma leh wax farqi u dhexeeyana ma leh bulshooyinka markay timaado dhaqanka iyo hiddaha inuu ubadka barto. Sidoo kale sidee ubadkiina u bartaan hiddaha iyo dhaqankiina? bulsho walba waxa ay haysataa hiddaheeda iyo dhaqankeeda. ka hooyo iyo aabbo ahaan waa inaan ubadkeenna u gudbinaa dhaqankeenna iyo hiddaheenna. markaas ayaan ilmaheenna fahmi karaan waxaan dhaqan u leenahay iyo caadadeena soo jireenka ah. sidoo kale waa in waalidka laftiisa yaqaanaa ciidda waddankiisa iyo munaasabadaha laga qabso dalkiisa. hiddaha, dhaqanka, fanka waa muhiim. sidaa awgeed waa in ubadka la baraa wax farqi ah uma dhexeeya. wax farqi u dhexeeyana ma leh bulshooyinka markay timaado dhaqanka iyo hiddaha inuu ubadka barto. اتصابي خرجت رزيلة اتصابي كإسماعيل أجي كلك تسباسات الكم سجابي مرات انتو كان بريز جيروك وبخير هاتين سجابي مرات إن شاء الله شكرا. سباس. يا السلام عليكم. عليكم السلام. وحاجة ورابة ورابي ورابي حاو مارين كيلي را فرس فرستي مركز مال قد أو هبودعي بيه ومعناه أسيقو أنا ومش حداي حوس ده معناه بيه سكو سكو معناه سكو حيسو كبعرو حوس ده حتى وقدر كيف سيو بناء صباحا أيه مركي حاو مارين فرستي marka way sii fiirisay u soo dhahay kaale macaan waayo iirna oon zaid ahay macaan waayo kaale biyaha markaasay nuqsoo wasoo gashay kabacdi markuu ka darta uu ku miisanay marka sida looden banac kusoo baxayna wastaay kabacdi iiro macnaha farasta korkiisoo koray iirna kore u tuurtay marka banac kusoo baxay marka waxay rabtaa haddee macnaha طبعها نولشها معناها هسكروا مثلا آمين marka ma ku tagay saas uga dhamaatay waraabiya dhahay macna faraski wuxuu ku lahay weliga dawacaha asaga sheekadii oo Mustafa loo sheekeynayay dawacada khiyaanta waraabiya asay wuxuu sii khiyaanay faraski ma sha Allah sheeka xiisa badan waa ma santaad caruurteena Soomaaliyeed waxa ka maqan oo ilmaha qurbaha jooga ay haystaan sida kartoonka laga daawo TV-yada asagoo af Soomaali ah buugaagta carruurta lagu seexiyo af Soomaali ah oo lagu sheekeeyo sheeko dhaqameedka iyo in qorayaasha Soomaaliyeed ay wax ku qoraan bal sheekooyinka ay ku saabsan carruurta Soomaalida iyo dhaqankii iyo sheeko carruureedkii taasoo gudbinaysa runtii ilmaha afka iyo dhaqanka u gudbinaysa in la helo. waxaan TV-yada Soomaalida iyo dadka lehba aan ugu baaqayaa inay sameeyaan barnaamij carruureed loogu talagalay carruurta Soomaaliyeed inay afka ka bartaan dhaqankana ay ka bartaan isla markaasna uu u fududaado ilmihii asagoo gurigiisa jooga inuu afka barto sida carruurta reer galbeedka oo kaleeto oo guryahooda ku haysta kartuumanka laga fiirsado TV-ga oo ay ku bartaan afkooda xisaabta iyo dhaqanka. waxaa kaleeto carruurta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay helaan buugaag yaryar oo habeenkii markay seexanayaan loo aqriyo oo waalidka uu guriga ugu aqriyo oo lagu seexiyo. qasab ma aha in ilmaha loo aqriyo buugaagta reer galbeedka ama wadamadan ku nool yihiin Soomaalida qurbaha degan haddii ahaa lahay Afrika iyo Carabta balse buugaagta yaryar ee ilmaha lagu seexiyo waxay qayb ka qaadataa in carruurta Soomaaliyeed maskaxiyan ama carruurta guud ahaanba maskaxiyan ay u dhismaan isla markaana waxaa loogu gudbiyaa si fudud afkii. waxaad arkaysaa carruur yar oon aqaanin sida afkii loo qoro ama loo aqriyo isla markaasna kaaga sheekeynayo sheeko ku saabsan waddankiisa iyo carruurnimadii waalidkiis ay soo mareen. maxaa yeelay taas waxaa fududeeyey in carruurta markii habeenkii ay seexanayaan loo aqriyo buug yar
oo iska kooban oo ilaa 12 page ka kooban kaasoo sheeko dhaqameed ama sheeko caruureed oo aan ku jirin wax cabsi ah oo habeenkii ilmaha hurdada wax u dhibaysa loo akhriyo ilmihii taasina waxay fududeynaysaa in ilmihii si fudud uu afkii ku barto asagoo yar dhegta uu ka qabto sheekooyin badan uu barto marka mar labaad waxaan tviyada soomaalida ka codsanayaa in ay sameeyaan barnaamijyo loogu talagalay khaas ah caruurta soomaaliyeed ha ahaadan kuwii dalka joogay ama kuwa qurbaha ku nool ee sida gaarka ugu baahan inay afka bartaan oo qayb ka naqanayo barnaamijyada tviyada soomaalida laga sii daayo oo looga faa-iideynayo caruurta soomaaliyeed meel walba ay joogaan si dhaqankii iyo afkii si fudud loogu gudbiyo ayagoo yarna lagu soo barbaariyo in afka ay bartaan waxaa kaleeto jirto run ahaantii bulsho walba waxay leedahay hada matalan waxaan tagay Ethiopia Kenya wadamo daris nala ah oo Africa nagula yaalo way qabaan barnaamijyada caruurta oo tviyada laga soo daayo oo ama caruuraha hadda dihiyaan ama cartoon la sameeyo af Kenyan af Ethiopian ku baxay ha ahaado iyo khaasatan wadamada reer galbeedka aan ku arkay buugaagta reer caruurta lagu seexiyo taasoo qayb weyn ka qaadata in ilmihii ayagoo yar maskaxdooda lagu shubo dhaqankoodii iyo afkoodii wuxuu kasoo bilaabaa inuu ilmihii dhegaha ka maqlo sheekadii uu ku hurdo uu dhegeysto run ahaantii waxaa jirto oo ammaan mudan hooyooyinka soomaaliyeed haddii ay dalka joogaan haddii ay dibad joogaanba mar walba caruurtooda markii ay seexinayaan heesaha caruurta u qaado balse waxaan jeclaan lahay in kuwaas laftirkooda loo bedelo qoraal si canugii markuu weynaado oo waxyar akhriska iyo qoraalka fahmo uu asagana uu akhristo berrina markii uu sii weynaado qof weyn wax bartay oo aabba ama hooyo gabadhii wiilka naqdaan ay ilmahoodii ay usii baraan wuxuu naqanaa qoraalkana waxa uu naqanaa mid kayd ah oo marba ka dambeysa jiil ka dambeeyo oo usii gudbiyo halka annaga aan sameyno asagoo cod ah ama aan hooyooyinka ay u mariyaan ilmaha taasina marka waxay keenaysaa in matalan ilmaha qurbaha ku nool qaarkood ma yaqaanin sheeko caruureedkii markii aan yareen nogala sheekay jiray isku soo wada duubo run ahaantii intii aan ka warqabo ama aan arkay waxaa jira hal nin keliya oo Soomaali ah oo iska xilqaamay oo asaga xil iska saaray bal inuu soo nooleeyo sheeko caruureedkii Soomaaliyeed intuu caruur meel iskugu keenay buug u akhrinayo ba ta ja ha xisaabaadkii baray mahad gaar ah ka gaarto waa actor caan ah waa jilaa waa dadka ayuu ka qosliyaa waxyaabaha lagu yiraahdo afka qalaad stand up comedy oo sameeya mahad ha ka gaarto ba ta ja ya le ana le ya le ada le ya le ana ga le ba ta ja ho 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 iga ho dad badan oo Cabdixakiim biyaar la mid ah oo xil iska saara in caruurteena ay afkii bartaan isla markaasna ayaga iskood u alifa sida Cabdixakiim run ahaantii sida kalendarka guryaha la dhigto kaleeta oo dad 12 bilood yani waa fikrad fiican oo la yimid ninka Soomaaliyeed abwaaniinteena daayirtahay hadda soo kacayso waxaan ka codsanayaa bal inay gabaygooda baraarujintooda dalkii dhisitaankiisa ka qayb qaadanaya ama ay dowladnimadii hala soo celiyo Soomaali hamidoodu ha isjeclaato ay bal ayagana ay ku daraan caruurtii bal aysan iloobin oo caruurtii ay sheekooyin ayagana ama gabay caruurta ku saabsan oo wanaag gudbinayo ilmaha afkana ka bari karaan fariintan u diri kara waxay tahay horta Soomaali waxay tiraahdaa magaalo sideeda waa madal dadkan markhaati way adiga aad ka mid tahay dadka qurbaha jooga khibrad badan u leedahay wax badan oo soo joogto waa soo aragtay fariinta aan u diray waxay tahay horta hablaheena Soomaaliyeed ama habeenkeenaba ilaan habeenku marna waa walaalaheena marna way noo dhaxay marna waa dhalin ixtiraamayna mudin inay ragga ixtiraamaan ragga
inay ixtiraamaan ay xuquuqdooda ilaaliyaan si asaga uu ixtiraamo reerkan uu badbaado burburkii iyo furiinkan uu yaraado inay mar walba afkooda ka ilaaliyaan naagaa jira maamaha mar walba soo qaato oo dhaho 30 nin aroosow macna silac ku noolaa 30 nin aroosow ka fiican waa laga fiican yahay ninkeeda inay iimaansato gurigeeda ilmeed inay ilaalsato ay sawirto sida dumarka Soomaaliyeed lagu og yahay inay u dhaqmaan haduu Ilaahay hagaag waalidka Soomaalida iyo waalidiinta shacabka Jarmalka waxaan leeyahay in ilmaha afaf badan lagu abaabiyo taasina waxay leedahay saameyn xoog badan gadaal dambana ilmaha waxay ka caawinaysaa xirfadda noloshooda dhalinyaro badan inay kala garan doonaan heesta calanka iyo Soomaaliya toos oo heesta calanka inay tahay qolobo calankeed sax ugu dambeyntii iyo gabagabadii waxa tahay fanaan waxa tahay howal kana tirsanaa jiray howladii waa bari ee Soomaaliya oday Soomaaliyeed way aragna ah waana iyo wax sheeg ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ka daawanaysa maxaad u diraysaa waxaan u dirayaa in la isku duubnaado waxaan u dirayaa in laga waantoobo xumaatada badatay waxaan u dirayaa in ubadka la badbaadiyo af Soomaaliga la badbaadiyo calanka la badbaadiyo waxaan u dirayaa in meediyaha weliba dadka meediyaha ee xumaatada faafinaya in ay joojiyaan haddii xitaa ceebtaada waa la qarsadaa haddii xitaa xumaan jirto in xumaatadii la qariyo in wanaagga la badiyo si ay ubadkii soo koray u dhegaystaan wax wanaaga sababtoo ubadkii haddii ay Facebook iyo meel walba xumaan ka dhegaystaan ayagana xumaatadii sii wadayaan dadka siyaasiyiinta waxaan leeyahay keliya waxay ku xiran tahay inay ayaga heshiiyaan haddii ayaga heshiiyaan Soomaalida colaadda way joojinayaan waqti in ayna jeebkooda iyo dhaqaalahooda iyo sumcaddooda qof keliya ayna eegin ay eegaan qarannimada iyo intaasoo Soomaaliya ay sugaysa in ay heshiiyaan kuna heshiiyaan in wadankii dib loo dhiso ubadka Soomaaliyeedna saas ay ku badbaadiyaan calankii ciidii qarannimadii dhaqankii ay saa ku badbaadiyaan waxaan la dhihi lahaa Soomaaliya ay israacdo hana midowdo guuli gobonimo وديت عاشيا دقنكنا كعررا إبراهيم في عندك
في عندك أولاد؟ أصلت مين لايت يجيني سومالي عندي ربي عندك لا بس ما سويت نيو خالين شيء ذا ملام كده ميجي كذا بحب ما شرط أنا في هذا لا أدري أنا هم نزل خالين شيء ذا توصل علينا توصل لا سؤال ما تقول ولا سؤال لكن ما قاعد يمشي لكن شو سمع قوة اللي يصير بحاجة كلها لا القلع سيبنا كلها لا القلع لأن الوضع ماشي هذا ما سند ولا كلمة إنه afkaagu waa astaantaada ba ta ja ya le ana le ya le ada le ya le annaga le ba ta ja ho ho o iga ho جاء حا خا دا را سا